munaasabad ballaaran oo lagu maamuusay xildhibaan Rushnaara Cali oo ka mid ahayd xildhibaanadii doodda qadiyadda madax bannaanida Soomaaliland dhawaan ku soo bandhigay baarlamaanka dalka boqortooyada Ingiriiska ayaa lagu qabtay magaalada London. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socda safaaradda Soomaaliland ay ku leedahay dalka boqortooyada Ingiriiska, saddexda xisbi qaran xildhibaan ka socda baarlamaanka waddanka Soomaaliland, iyo badi labeenta iyo waxgaradka ku dhaqan dalka boqortooyada Ingiriiska. Munaasabadan ayaa si weyn loogu bogaadiyay xildhibaan Rushnaara Cali kaalintii muga lahayd ee ay ka qaadatay doodii aadka u ballaarnayd ee ka dhacday dalka boqortooyada Ingiriiska. Munaasabadanina waxay ku bilaabatay sidatan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharaftan caawa ka soo qayb gashay xafladdan caawa ee aynu ugu mahadnaqayno xildhibaanadeena Rushnaara Cali taageeradii weynayd ee ay ku muujisay taageerada qadiyadda Soomaaliland waa mid ay ka muuqanaysay MP-yadii dooda ka qayb galay. Waxay xafladdan caawa inoo soo qabanqaabiyey oo iyagu martida aynu isugu keenkeenay ahaa ayaan guuleed iyo naadiye guuleed. One of the biggest parliaments of the world, the mother of all parliaments as they call it, the House of Commons, there was a large debate on the possible recognition of Somaliland. And I'm really, really proud of the activism of the Somaliland community, who all wrote off to their MPs, who some of them have very close relationship with their MPs, who have emailed and tweeted and tried to encourage our MPs to attend the debate. We are all extremely proud we're here this evening because our MP Rushnaara Cali gave an outstanding speech in the House of Commons in regards to supporting our pursuit for recognition. And in a MP-yadii waxay noo qabtay inay inaguna noqono dadka dabada ka riixaya oo shaqadeena inaguna qabano qof walba oo kasta aba. And muhiimada ugu weyni waxa weeye wasiiro iyo diplomats Soomaaliland jooga qadiyadeena qurama keen karo. Anigu waxaan believe karay sanahay ummada Soomaaliland inay shaqadan u wada taalo oo ay la shaqeeyaan dawladda iyo dalkooda qurbaha ay joogaan. Munaasabadan ayaa sidoo kalena waxaa khaadka maqalka kaga qayb qaatay safiirka Soomaaliland oo jooga dalka boqortooyada Ingiriiska Danjire Cabdi Cabdullaahi. Xafladdana qabateen haddii aad tihiin East London, gaar ahaan Bethnal Green iyo Yobe oo ah constituency-gii Rushnaara Cali oo ah gabadhii really aadka uga hadashay maskaxda iyo qalbiga Soomaaliland dhammaan ay wada gashay. Marka on behalf of the government of Somaliland and the people of Somaliland, I thank for the right honorable Rushnaara Cali for her historical contribution to the youth. Xildhibaan Qaasin oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka waddanka Soomaaliland ayaa isaguna munaasabadan ka hadlay. Arrimaha siyaasadda ee gudaheena ka jira waa wax aynu xallisan karno, waanu naqaanaa sidaynu u xallisano, iyaysan noqonin wax ina kala riixriixa ama danteena guud iyo gooni isu taaga Soomaaliland dhinac inooga duwa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Runtii aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka iyo abaabulka ay ayaan iyo naadiya bilaabeen oo u baahnaa in ay na rajaynayo inay community-ga reer Soomaaliland ee dalkan degani ay iyaguna saas oo kale sameeyaan oo ay MP-yadooda muxuu ahaayey ay MP-yadooda saas oo kale the appreciation kaas iyo thank you meeting kaas way xafiiska Soomaaliland hadaan isnaano abaabul kaas oo kale sidaa degdeg ah u sameeya runtii noo suuragalimaysa waayo waxay doonaysaa inaad waqti bay baahan yihiin isla helistoodii baad kaanaysa marka runtii on behalf of the Somaliland in aad sameysaan oo aad sidaa degdeg ah xaafad kasta inugu sameysaan aad iyo aad bay important u tahay. Mas'uuliyiinta saddexda xisbi qaran ayaa iyaguna si ballaaran uga hadlay guushan ballaaran ee ka dhacday baarlamaanka waddanka Ingiriiska. Marka we need to invent inaan kasoo koraj garayno waxyaabo badan oo dadka kelmadeena iyo dadkeena iyo Soomaaliland arko inaan containerships labaatan iskoodo how many population of Somaliland maanta waddanka jooga 20 pound china kasoo qaadan rasl saaxiib kaasi hablad maalinta happy birthday ugu geey Soomaaliland aan Soomaaliland ugu geey rasl Soomaaliland ugu geey
قفكو كتاش قبل أقاطو أيجو برتو كوجاني إن سومالي لان رنتي وودن تاريخ له تاريخ هالجن له تاريخ دير له أولا لدل كان إنجليز كا إن سبب تحسين إنه وقب بلابينا أما إنه شعلة هاي إنه حوجين يبباور كين إنه صارنو in aynu target gareyno NBA-da Ingiriiska ee UK baahnaa the next step of galayno koona kala ka sameeyo waxaan weyn si wadna weeyeen insha Allah West London Somaliland inna kana sugana martina oo noqonana yo and runtii London oo kaliya ma ku koobnay sheekadan waxa loo baahni every part of UK inaan ka sameeyno every single part and we need to make sure petition carla well then I see what no way in in a scarab tagna no way in inu qalbigay maskaxdayda isku furnaado way in aan qolada naga yar in aan soo toosina soo kicina way aadi baad maasantiin hablaha soo aan soo qabqaabiyay waad maasantiin walaalayaal aadi aad maasantiin waan idinka mahadnaqaanaa sida xafadan qurux badan naga saacay naga saacay ilaahay ayaa lagu mahadnaqayaa isiimaatinkeena ino ogolaaday inagoo caafimaad qabna كل خير قبرنا قصة وذبحنا كل جين إنه هالكان يسقون ما أتنو إلها أيام ما حد له. From the start, I want to say thank you to Roshana, the MP, and saying we never forget you, never. What shall I say? So in terms of struggle for Somaliland, so I think Roshana spoke very eloquently, and she's a big supporter of yours with the remittance campaign as well as recognition of Somaliland. And she spoke at Parliament passionately in support of recognition. Hadan hay muhaar he Somaliland daman timba wahan garcia na yain tegeso donta ayu kokonol hawa ino timiday ilahay baan ugu mahadnaqayna hawada. ugu dambeyn waxa munaasabadan soo afmeeray xildhibaan Rashnaara Cali oo ka hadashay doodii adkayd ee ka dhacday baarlamaanka wadanka Ingiriiska waxaana ka mid ah erayadeedii sidan So thank you from the bottom of my heart for all the support you've always given me and all the work that you've done to support I very much hope to visit Somaliland The early day motion states that this house joins the people of Somaliland in celebrating 30 years since its declaration of independence from the Somali Democratic Republic, recognizes and supports that de facto state's commitment to human rights and free elections, notes that the unrepresented nations and peoples organization regards Somaliland as a defined territory with a permanent population and capacity to enter into relations with other states, further notes that state in waiting possesses its own currency, flag, parliament, and national identity, and calls on the government, UK government, to respect Somaliland's demand for self-determination, recognize its independence. haddaanu nahay xildhibaanadii ka qayb qaatay doodii ka dhacday baarlamaanka wadanka Ingiriiska waxa aanu u gudbinay baarlamaanka sidoo kale dowladda dalka boqortooyada Ingiriiska xaq ahaanshaha Soomaaliland ay u leedahay aqoonsi caalamiga in ay ka hesho dalka boqortooyada Ingiriiska iyo guud ahaan caalamka Soomaaliland waxa ay ku guuleysatay inay ka noqoto midowgii Soomaaliya isla markaana ay yegleelaan dowlad dhameystiran taasoo aan indhaha laga qarsan karin ayay tiri Rushnaara Cali oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka wadanka UK Further notes that state in waiting possesses its own currency, flag, parliament, and national identity, and calls on the government, UK government, to respect Somaliland's demand for self-determination, recognize its independence. munaasabadan ayaa waxay noqonaysaa bilowgii munaasabada badan oo isdaba jooga oo ka dhici doona magaalooyinka waaweyn ee dalka boqortooyada Ingiriiska isla markaana lagu la kulmayo xildhibaanada qaar ka mid ah baarlamaanka wadanka Ingiriiska si qadiyada madaxbanaanida Soomaaliland loo geeyo fagaarayaasha caalamka gaar ahaan dalka boqortooyada Ingiriiska